عليكم ووالالكين انجن رامين كسو دواد انجن رامين عشر كان انسي وضن دورنا هدو الى اكرا نقضو ما انتو حاربا انان كلو وذاقو وصب كاديقا على ايضا حي ساكو اوغا كرتا انت مر لغوصو وعي انت اديقا اوعدي انت فريان لغوصو دري اما اديقا قادرتي استاذكاك انت وحسارتي ايا ربا انان كلو وذاقو هدو الى اكرا نقضو ان شاء الله وحن كاعو السنة ايانا فيديو قال اصحاب تادا لو ذاكتيد ايك صو ديرتيد فرحت أي تاي thank you so much أنت إلى جوبت وحن إلى هاي الله هني بركة يا thank you so much وحن تجي يا مر كهرة وظب كي أنت جي يا وظب كمر كان تجو أيار وين أنا كنت صدق لا يكرن نقدو وظب كان جوجا وحن تدورنا يا قريب كان كرة ستين كأيام دورنا يا قريب كرة أيام دورنا يا sorry قريب كان كرة ست دحدا أيام دورنا يا كدي وحن كسي دورنا يا ستين كان ستين كبر كان دورته وحن سي أدي يا meel ay ku qoran tahay store and data ayaan dooranayaa store and data markaan ka sii doorto waxaan aadayaa networking ayaan ka sii dooranayaa hadii la kara noqdo networking ayaan ku dhufanayaa networking markaan doorto meeshan waxaad arkaysaa using ngb inta gba isticmaalay wasabka intaan isticmaalay waxa waaye 4.8 intaasaan isticmaalay adigu waxa laga yaabaa intaan in ka badan inaan isticmaashay intaan in ka yar inaan isticmaashayna laga yaabaa okay inta aniga aan diray aan qof u diray waxa waaye 1.2 ayaan daatan diray inta la isoo diray waxa waaye 3.6 GB waaye intii la isoo diray okay koolin waxaan sameeyay 304 asxaabta koolin aniga aan diray qof aan u diray tusaale qof aan wacay 304 inta la isoo waayo waxa waaye 602 okay waxa kaloo arkaysaa misid inta misid aan diray 6017 inta la isoo diray waxaad arkaysaa 16438 istaadka waxaan saaray 472 asxaabtii dirsadoo kale waxay saareen 23322 inta ay ku ogaanaysaa inta qof adiga inta lagu soo diray inta wax dirtay inta qof aan la sheeg istaadka wax saartay meediyan sidoo kale ayadana aan ka tagay waxa waaye 3.2 inta mar aan wacday inta hadda aniga aan u jeedaan waa ka badnaan kartaa mise waa ka yaraan kartaa mise barbar dhac waa noqon karnaa laakiin dadku isku mid maahan dad waxaad arkaysaa intaas maalinta ay qof wacaan inta GB meesha aniga ay qoran tahay ka badan ayna kugu qoran tahay waa laga yaabaa ka yarna inay ku qoran tahay waa laga yaabaa waxaa wanaagsan mar walba inaad abdiid ahaatid waa la socotid inta qof aan wacday inta adiga lagu soo wacay inta masjid aad dirtay inta lagu soo diray mar walba saas ayaa wanaagsan waxaan ku rajaynayaa farxad iyo nolol wanaagsan thank you so much kiidigan hadaa dhamaystay waxaan ku leeyahay allah ku barakeeyo allah ku sharfo